guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Soomaaliland ayaa waxay ciidamada booliska iyo maamulada dowladda hoose ee dalka ku amartay in tallaabo laga qaado mulkiilayaasha garoomada kubadda cagta ee gaarka loo leeyahay iyo weliba meheradaha ganacsi ee wali furan, kuwaasi oo aan u hoggaansamin awaamiirta guddida isla markaasina sharciga la horkeeno. Guddidu waxay go'aamisay hawl kala dirista hawl wadeenna wacyigelineed oo ka kooban 168 qof iyo 26 gaari oo u kala baxaya gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo samayn doona wacyigelin buuxda. Guddidu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta kala ah afhayeenka madaxtooyada iyo maayirka gabile oo dhowaan ka yimid dalka Ingiriiska la mariyay nidaamkii karantiilka ee ahaa 14 casho, markii ay dhammaysteen ay isbaadheen, haddana xaaladooda caafimaad ay tahay mid caadiya. Guddida heer qaran waxay shacabka la wadaagaysaa in 3 maalmood ee soo socda waddanka la keenayo mashiinka baadhista xanuunka COVID-19, sidoo kalena howlwadeenadiisi lagu soo tababaray waddanka Kenya ay imanayaan. Waxaa inooga baahan yahay inaan horta wixii kala duwanaansheena aan meel iska dhigno. Waxa kaliya ku gudbi karnaa oon maanta kaga hortegi karnaa, maadaama xanuunkan la yidhi dawo ma leh ee uu yahay arrintiisu in ka hortag. Kahortagiisiina innagoo u midaysan qaybeena bulshadu yar iyo weyn ayaynu ka hortagi karnaa. Inaan ka daynana waxa la yidhaahdaa siyaasad, markay tahay nafteennii iyo aafada caalamiga iyo dagaalka nagu hayo ama ku haya caalamka oo dhan xanuunkaasi daranay. Waxaa jiray 2 mas-uul oo midna uu yahay meeyarka magaalada Gabiley, midna uu yahay afhayeenka madaxtooyada oo iyagu dawadda ka yimi oo dalkan Ingiriiska ka yimi. Labada mas-uul waxaa la mariyay muddadii 14 maalmood ahayd ee karantiinka ahaa. Markay ka soo baxeen caafimaad ahaan way isbaareen, xaaladoodu imika waa caadi. Waxaa hadda imika guddidu gacanta ku haysaa oo sida ugu dhaqso badan oo aanbabaxaya hawl wadeenno loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaarsiiyaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka reer Soomaaliland. Waxaa soo baxayaan meelaha qaarkood inaan idaacaddu wada gaadhin, dadkeennuna magaalo kuma wada noolaan, dadka miyiga joogaana uma laha maxaan ku dhahdaayeen awood ay TV-yada wacyigelinta laga sii daynayo ay ka dhagaystaan. Sidaa laashligeed waxaa la go'aamiyey inay lagama maarmaan tahay in dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka, tuulooyinka, dhulka baadiyaha ah, in gaadiid lagu wada maro oo dadka wacyigelintooda la gaarsiiyo. Waxaa si dhaqso ah hadda inoogu imanayaan mashiinka loo yaqaano PCR oo ah kan lagu baaro xanuunkan oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, Telefishinka Badda 24, magaalada Hargeysa.